ciidanka biliiska ee degmada sheekh ayaa gacanta ku soo dhigay gaari noociisu yahay shambo gaarigaasi oo siday abraha loo yaqaano badeelka ee dhinacyada laamiga ama goobaha buundooyinka ee laamiga ka raacsiisan waxaana gaarigaasi sababihii lagu soo qabtay ka warbixiyey gudoomiyaha kalasharka oo ka mid ahaa deegaanadii uu gaarigani ka soo qaaday birahani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka biliiska ee degmada sheekhe iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada iyagoo mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba maray tilmaamay inay horgeyn doonaan sharciga waxaana uga digeen dadka caadaystay ee iyagu sababahan oo kale marar kala duwan ay ku qabteen ciidanka biliiska ee degmada sheekhe waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam halkan aan ku sugannay waa xarunta dowladda hoose ee degmada sheekh gaadhigan idiin muuqda oo lagu soo qabtay alaabta birahan wadada ilaaliya layidhaa badeelka oo uu sifo sharci daraa kusoo furtay waxaan ka maamul ahaan dowladda hoose aad iyo aad ugu mahadmaqaynaa guddida deegaanka galoolay iyo karasharka oo iska kaashaday kuwaasoo si fiican loo shaqeeyey taliyaha biliiska qeybta degmada sheekh bismi illahi raxmaan raxiim ilaa hargeysaha labaadi doonaan ku nihi sidaasaanu ilaa dacarbur ilaa hargeysa waan taliyaan la socdo waxaan ku nihi wadada ha la eego baabuurta waxaa isda baabuurkan dabeedna markii dambe niman baa soo helay guddida ka mid ah karasharka dabeedna sidaasaa lagu soo qabtay taliyaa loogu soo warsheeray sidaasaa lagu soo qabtay aniga badeelkiini waa saaray ya waxa weeye dowladdu sharcigeeda amarto gaadhigan aindhiina ku aragtaan aanu hortaaganahay waxaa lagu soo qabtay degmada tuulada la yidhaahdo galooley bartankeeda isagoo yaalla meel wadada ka baxsan waxaa nala soo hadlay haydhmaanka karasharka sidaasaanu ku howlgallay ilaa iyada carbudhuq waxaan dhulay telefoonada ha la baadho baabuurta marka waxaanu ku guuleysteyni saacaddu markay ahayd kowdii maalinnimo inaanu hello gaadhigii halkan baan ciidanka diray waa la soo qabtay waxayna gaadhi diga sida ayaanu meesha ku haynaa waxaana digada baadha way baadheen waxay ka heleen badeelladii u dhex yaalla halkaas amarka ku bixiyey inay gaadhiga iyo digadiisaba keenaan saldhigga iminkana sharcigaanu horgeynaynaa gaadhiga iyo ciddii wadatay assalaamu calaykum waraxmatullah